بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. waxaa noo socda casharadeenii taxanaha ahaa ee aan magacyada ilaahay uga hadlaynay. waxaan ka hadli doonaa magaca ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah almalik, oo waa allaha boqora ee boqornimada leh, ee qofkuu raba boqor ka dhiga, qofkuu rabana boqornimada ka ceshada. alla subxaanahu wa tacaala ayaa ah cidda bixisa boqornimada, wa huwa almalik. ilaahay subxaanahu wa tacaala boqornimada asagaa leh, asagaana awooda, asagaana bixiya. waana boqorka xaqa ah ee soo hara, ee marka u dambeysa ee adduunyada lasoo laabo ee aakhiro la tago odhanaya liman ilmulku lyowm. ilaahay subxaanahu wa tacaala marka boqortooyada tan ugu sarreysuu leeyahay. sababtuna waxaa weeye boqorada oo dhan isaga ayaa boqornimada siiya. fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. ereyga ama kelmadda malik qur-aanka siyaabo kala duwan bay ugu soo aroortay, laakiin ereyga malik qur-aanka waxay ugu jirtaa bay culimmadu yidhaahdeen 5 jeer, oo ah huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus, fatacaala allahu almaliku alxaq maaliki yowmi ddiin, qul illaahumma maalika almulk. waxay kaloo qur-aanka ugu soo aroortay ayadoo ah malik, ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. saa darteed mulkigu ama boqornimada uu ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo oo uu qeybiyo waxay awood u siisaa, ama boqorku wuxuu awood u leeyahay inuu siduu rabo ugu dhaqmo xukunka uu gacanta ku hayo. sidaa darteed ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo boqor ah buu wuxuu mararka qaar khalqigiisa ka mid ah, gaar ahaan bini aadanka, waxa uu siiyaa boqortooyadii qeyb ka mid ah, laakiin ayadoo naaqis ah. waa kan ilaahay qur-aankiisa ku dhahaya alam tara ila aladii xaaja ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu almulk. waa kan ilaahay qur-aankiisa ku dhahaya in allaha qad bacatha lakum taaluuta malika. waa tan ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. marka boqortooyada ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya, laakiin wuxuu bixiyaa ayada oo nuqsaan leh, oo aan buuxsamin, oo waqti ku eg ama muddo ku eg. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fiima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. oo loola jeedo ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dadka abuuray wuxuu u kala qeybiyey dad adeegayaal ah iyo dad loo adeego, dad boqorro noqda iyo dad boqorrada u shaqeeya. xikmadda uu ka leeyahayna waxaa weeyaan liyabluwakum fiima aataakum, in qolo walba waxa uu ilaahay siiyey inuu ku imtixaamo. qof baa boqornimada la siiyey, boqornimadii waa lagu imtixaamayaa. qof baa waxaa la siiyey inuu khaadim u noqdo ama adeego u noqdo boqorka laftigiisa, oo nidaamkaas ama dowladdaas uu u shaqeeyo. asaga laftigiisa waa ku imtixaaman yahay, kan boqorkana waa imtixaaman yahay. imtixaankaas marka qofkii ku dhaca waxa uu helaya waxaa waaye sariicu alciqaab. wuxuu helayaa ciqaab kusoo degdegta buu helayaa. haddii uu laakiin waxaa loo sakhiray ee la siiyey ee asaga dabeecaddiisa u dhowna, haddii uu si wanaagsan ugu dhaqmana adduunyada wuxuu ku helayaa dembi dhaaf, aakhirana wuxuu ku helayaa naxariis. sidaa darteed uunka ilaahay markuu abuuray, gaar ahaan bini aadamka, qof walba sibuu u sameeyey. qof walba sidaas uu u sameeyey bayna noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, maadaama ay u dhowdahay ilaahay deeqdiisana midaasay daba socotaa. waa ka ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku dhahayo warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. oo culimmada ay ku fasireen ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa inuuba isku sakhiray, una kala sara mariyey. waxyaabaha ilaahay isku sakhiray waxaa ka mid ah qof baa shaqo raadinaya, waxaa ilaahay u sakhiraya inuu shaqaysto oo uu shaqo helo. qofna ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhirayaa qofkaas shaqada ka soo doontay xuquuqdiisii iyo mishaarkiisii iyo dhaqaalihiisii inuu helo. saa darteed ilaahay dadku wuu isku sakhiray. waa meesha laga dhahayo qof ilaahay wuxuu u sakhiray inuu noqdo qof teknoqraad ah oo maamulo ah oo shaqaalo ah. qofna ilaahay wuxuu u sakhiray inuu noqdo hogaamiye, dadka maamula, madax u noqdo leader
ama hogaamiye u soo baxay uu noqdo. kulligoodna waxay leeyihiin ay wataan deeqdii ilaahay subxaana wa tacaala oo qof walba midda u sahlan inuu ummadda ugu adeego baa ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya. kii aqoon iyo xirfad ummadda ugu shaqaynaya aqoontiisii iyo xirfadiisii baa hibo loo siinayaa. kii inuu madax noqdo oo hogaamiye noqdo loo siiyana madaxnimadii baa lagu siinayaa. sidaa darteed ilaahay subxaana wa tacaala asagaa dadkan isku sahlay, waxaana keenaya maadaama uu yahay boqorkii boqorada siday u wada noolaan lahaayeen ilaahay asagaa ratibay oo kala tootoosiyey. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. culammadu waxay yidhaahdeen aayaddan dhowr faa'iida ku jirto oo ay ka mid tahay ilaahay subxaana wa tacaala marka uu boqornimada bixinayo si sahlan oo fudud oo sababaheedii wadata oo qofku marka uu gaaraya xataa isagoo sahal ku helay bay gacantiisa u gelaysaa, maadaama ay tahay wax ilaahay uu bixinayo. yacni tu'ti wax uu ilaahay ku siinayo waayo uu kula maagayo isagoo kula soo doonanayo. sidaa darteed si sahala oo fudud bay kugu soo gelaysaa markaad boqortooyadu ay kusoo gelayso ama xukunkaba uu kusoo gelayo. waxaa la mida marka aad xukunka ka tegayso ama xukunka lagaa qaadayo ama lagaa ceshanayo ereygaa rabtid u isticmaal. ilaahay kelmaddu isticmaalay waxaa waaye watanzicu lmulka. nascigana waxaa luqadda carabiga la dhahaa wax lagaa siibayo. xaaladii aad ku dhex jirtay baa lagaa bixinaya, waa lagaa siibaya, qof wax laga miirayo camal baa noqonaysaa. sidaa darteed xanuunka xukunka in laga tago ama qofku xukunka uu ka tago ama boqornimada uu ka tago ama waxa uu maamulayo uu ka dhex baxo tacbiirka qur-aankay ka muuqataa. xanuunkaasna waxay dhaheen qofku wuxuu dareemayaa hadba macaansigii hore ee kursiga uu ku qabay ama xukunka uu ku qabay ama caashiqii kursiga u hayay. labadaas inta ay la egyihiin baa waxay la egyihiin xanuunka aad dareemayso marka aad kursiga ka weynayso oo aad ka baxayso. sidaa darteed waxaa kuu muuqanaysa qofku marka uu kursiga ka tegayo haddii uu si wanaagsan oo qurux badan oo fiican oo degan uu ku wareejiyo oo uga tago, waxaa laga dhexlaa nabad, waxaa laga dhexlaa barwaaqo, waxaa laga dhexlaa noloshii oo sii socota. hadduu laakiin isku dhakiyo oo uu ku dhego oo nascigaas uu dadkana ku dhibo, ilaahay markuu xukunkaas ka qaadayana uu dhibaato badan ku geysto, haadaamo iyo khasaarooyin iyo dhibaatooyin iyo rafaad bay ummaddu ka dhaxashaa. sidaa darteed ilaahay subxaana wa tacaala xukunka sidaas uu ratibay oo qofna xooga looga siibay oo laga soo miiray, midna si sahla lagu siiyey. xukunka labaadoo ku xiga waxaa waaye ilaahay subxaana wa tacaala inuu asagana bixiyo cizada, sharafta iyo karaamada inuu ilaahay bixiyo. qofku inuu dulli noqdo oo uu jabo oo nafsiyan u jabo oo awood ahaan u jabo oo tabar ahaan u jabana xagga ilaahay bay ayadana ka timaadaa. sidaa darteed waxay culimmadu leeyihiin ilaahay siduu aayadda u kala saaray oo ah xukunkii bixintiisa iyo xukunka siibistiisii qayb bay ayaddu sheegaysaa, qaybta kalena waxay sheegaysaa cizada iyo dulliguba inay iyaduna gaar yihiin. sidaa darteed waxay dad badan aaminsan yihiin haddii xukun lagu siiyey macnaheedu ma aha waa lagu sharfay, haddii xukunkii lagaa qaadayna macnaheedu ma aha waa lagu dulleeyey. mararka qaar xukunka adiga oo fadhiya bay sumcadaadu halaabaysaa, taariikh xun gelaysaa, dhibaato badan geysanaysaa, ummadduna ay ku haraamayaan oo habaar ay kugu sii daynayaan. maalinta xukunka aad ka tagtaana habaarkii habaar kasii badan lagugu sii tuurayaa. waxaa laga yaabaa adigoo xukunka ka tegay oo xukunka ka degay si sharaf leh haddaad u dhiibto oo si sharaf leh ummadda inaad ugu dhex noolaato oo ummadda dhexdooda karaamo ku yeelato. sidaa darteed cizada lama socoto xukunka, dulliguna lama socdo inaad xukunka weysay, laakiin waa wax ilaahay gaarkeeda u bixiyo oo adoo xukunka ka tegay buu ilaahay ku sharfi karaa oo karaamo kuu yeeli karaa ayadoo ay ka imaanayso sidaad u dhaqmaysay markii aad xukunka joogtay. sidaa darteed hogaamiyaha wanaagsan ama qofka og in boqornimadan ilaahay siiyey ilaahayna ka ceshay wuxuu ilaashadaa taariikhdiisa inay magac yeelato, marka uu dhintana dadka ay wax fiican ku xasuustaan. waana midda keenaysa qofka bini aadamka ah inuu raadiyo wax alla agtiisa wanaag uu kula hortegi karo, ummadda intuu nool yahayna uu wanaag kula noolaan karo. nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam markii uu boqortooyada helay oo ilaahay uu mahadnaqayay wuxuu dhahay rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid. waxay yidhaahdeen rabbi qad aataytanii min almulki wuxuu ula jeeday marka koowaad inuu ilaahay siiyey awood uu naftiisa kaga adkaaday. muxuu awooddiisa naftiisa uga adkaaday? anshaxiisibuu ilaaliyey, sharafkiisibuu ilaaliyey, wuxuu dhowray wax allaale iyo wixii nebinimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo muru'adiisii wax u dhaawacayay ama dhibaato u geynaya oo dhan buu iska dhowray. saa darteed inta uusan boqor noqonin baa ilaahay wuxuu siiyey awooddii uu naftiisa ku xakameyn lahaa,
waxaa kaloo la siiyey awooddii uu ugu sabri lahaa wixii dhibaato kusoo dhacday. xabsi buu u galay, rafaad buu maray, dhib badan buu soo maray intuusan boqor noqonin. intaas marka waxay u keentay inuu sabray. waxay markii dambena gaarsiisay inuu noqdo boqorkii Masar xilligaas joogay, qofkii ugu dhowaa ee saaxiibka la ahaa, ee hadda haddii magaca hadda jiro xukunka aan ku macnayno la oran karo wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda ama wasiirkii hantida, macdanta iyo ummadda waxay leedahay oo dhan qofkii maamulayay buu noqday. wuxuuna ku gaaray inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis markii hore anshaxiisana u soo hagaajiyey, sabir badanna uu la yimid oo uu sameeyey. markaas ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu mahadnaqayaa inuu leeyahay wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid. ta'wiil alaxaadiid marka riyada kaliya inuu fasiro ma ahane, waa cilmiga dhammaan oo ilaahay uu siiyey. wax kastoo cilmi ahaa oo u baahnaa inuu ummadda ugu adeego oo wax ku xukumo baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. culumta nebi yuusuf ilaahay siiyey waxaa ka mid ah cilmiga dhaqaalaha oo ummadda dhaqaalaheedii uu ku maamulay. saa darteed hantidii maguurtada ahayd ay ummaddu haysatay, nebi yuusuf calayhi salaam wuxuu haystay qorshihii uu ku maamuli lahaa, fikraddii uu ku maamuli lahaa, maskaxdii uu ku maamuli lahaa. qaala tazracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. wuxuu kaloo haystay waxa hadda annagu aan dhahno vision ama aragti mustaqbali ah. maadaama uu hogaamiye noqonayo, wuxuu haystay fikraddii uu ummadda kusii badbaadin lahaa jiilka hadda jooga iyo jiilka ku xigaba noloshii fiicneed ay kusii noolaan lahaayeen buu kasii fikray. waa kan ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo nabi yuusuf uu sheegayo uma ya'tii min bacdi dalika 7 shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliilan mima tuxsinuun uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yaxsuruun. marka waxaa la rabaa qofka hogaamiyahana inuu ummadda khidmadeedii iyo adeegeedii uu fikrad fiican kasii haysto. waana midda u timid oo ah wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid. wuxuu nebi yuusuf ku dhammeeyey waxaan oo wanaaga uu sameeyey, waxaanoo cilmiya uu helay, waxaanoo boqortooyaa uu helay. wuxuu ku soo dhammeeyey inuu yidhaahdo anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. yacni ereyga ah wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsan ilaahayo haleelsii. saalixiin macnaheedu waxaa waa inaa wanaagsan tahay. wanaaguna muxuu ka bilowdaa inaa sumcadaadu fiican tahay oo dadka markaa dhimato xataa ay sumcad fiican kuu sheegayaan. sidaa darteed markaa hogaamiye noqonaysa waxaa la rabaa inaad ka fakarto alxiqnii bisaalixiin. xukunkan waa ka tegaysaa, ilaahay baana ku siiyey, muddaana joogaysaa. marka aad ka sii tegayso alxiqnii bisaalixiin waxay ka mid tahay inaa adigu dadka ay ku aqoonsan yihiin wallaahi waagii uu joogay abaartaanaan ka baxnay, dhibaatadaanaan ka baxnay, waxaanaa noo hagaagay, waxaanaa noo samaysmay. xataa waa tan lagu ducaysto ambiyada ay dhaheen wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. dadku marka ay magacaaga sheegayaan inay wax wanaagsan kugu sheegaan oo hadal wanaagsan ay kugu sheegaan. sidaa darteed mulkiga ama boqortooyada bini aadanku markay helayaan, qaarna si wanaagsan bay uga shaqeeyaan oo waddo wanaagsan bay ugu shaqeeyaan, wax wanaagsanna way ku qabtaan. waxaa ka mid ah nabiyullaahi Suleymaan oo xukunkii uu hayay iyo nebinimadiiba ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray. waxaa ka mid ah dulqarnayn innaa makannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. waxaa kaloo jira xukunka laftigiisa dad shaydaannimo u isticmaala oo kibir ka qaada oo qooq ka qaada. waxaa ka mid ah fircawn ilaa uu gaaray siduu u qooqayay inuu yidhaahdo maa calimtu lakum min ilaahin hayri. qaarna hantidii bay heleen, markay hantidii heleen bay haddana awood u heleen. waxaa ka mid ah qaaruun oo gaaray markii dambe inuu yidhaahdo inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. sidaa darteed xukunka qof mudanna waa helaa oo waddo khayr uga shaqeeyaa, qof aan mudnaynna waa helaa. waa meesha la raba in la fahmo xukunku ama mulkigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ilaahay bixiyo. ilaahay wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay, wuxuu kaloo siiyaa qof uusan jeclayn. waxyaabaha adduunyada la bixiyay ka mid tahay. xoolaha si loo baxsho, ilmaha loo bixiyo, caqliga loo bixiyo, waxyaabaha ilaahay adduunyada uu keenay oo la qaybiyay ka mid tahay. saa darteed nebi Suleymaan baa malik noqday oo boqor noqday, fircoon baa boqor noqday. marka haddaad aragto qof xukun helay ama boqornimo helay, ha u malaynin inuu ilaahay xiriir gaara la leeyahay oo la jecel yahay oo si gaara loo doortay. laanna mulkigan adduunyada yaallo ilaahay agtiisa wax weynba kamaba ahaba. waa wax sida caruurta aad u helayso, dhaqaalaha u helayso, sumcadda u helayso, oo ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ugu qaybinayo. laakiin qofka waxaa la rabaa damaciisa iyo qiyaasta maskaxdiisa inuusan xuduud u yeelin oo meel allaale meesha uu gaarsiin karo uu gaaro. ilaahayna markuu wax ku siinayo wuxuu wax kugu siinayaa waxa adiga aad malaysanayso oo aad filanayso. haddaad filato inaad shaqaale noqoto, shaqaalaad ahaanaysaa. haddaad filato inaad meel yar mishaar ka qaadato, mishaar baad qaadanaysaa. wax allaale wixii aad filato unbaad helaysaa.
صدرت النبي سليمان وحلقة برنا يا هل عشر أو نلش مهم وحمسكحديس كسر دعدي أسقو النبي إنه إلهي بقرتويه وقدره وحكى له قصر دعدي بقرتويه داس إن وحول بالله فضيه ودباش أديك سده وحول بقو أديك سده عد والبقو أمر ودرسان مخلوقات كورين وأمر ودرسان كره وحكى له قصر دعدي بقرتويه النوع وكجار إيماش الجارسي عد أسقى كدم بيس إن الله سينين أنتين إلهي ويسوق دره marka ayada waxa laga baranayaa adiga mar walba imagine maskaxda qiyaastada waxa ku soo dhacaya xuduudeeda ha iska xirin hadii xuduudeeda aad iska xirto meesha aad ku xirtay bay ku ekaanaysaa hadaad rabto inaad noqoto qofka adduunka ugu taajirsan jidkeeda mar ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu kugu caawinayaa kaliya akhlaaqdaadana hagaaji ilaahay xiriirka aala leedaana hagaaji hadaa laakiin xirto tiraahdo aniga ilaahay shaqaalo igu talagalay shaqaalahaas baad iska ahaanaysaa waxa kale oo laga rabaa inaad u diyaar garowdo mulkiga ilaahay ku siinayo ama hadaad behesho laba shay inaad diyaar u haatay fursada ku timid sidee u maamulanaysaa oo aad guul ugu bedelanaysaa waa inaad taqaanid waxa kale oo laga rabaa inaad taqaano xukunka mararka qaar waa inaad adiga cidda xukunka haysa aad u sheegi karto waxa aad ku fiican tahay hadii dadku ku dooranayaan dadka u sheeg waxaad ku fiican tahay hadii qof madaxa go'aan gaarayana qofka inta u tagtid waxa u sharaxdaa waxa ku fiican tahay nabi yuusuf markuu u tagay boqorkii haystay Masar wuxuu ku yiri inni xafiyadun caliim anuu nin aaminana waa ahay nin aqoon lana waa ahay ayadiina wuu sugay laakiin haduusan is sheegi lahayn inuusan aqoonin ama khibrad uusan lahayn waxa laga yaabaa inuusan xukun ka heleen sidii beerta iyo nolosha iyo jiilashii markaas joogto loo badbaadin lahaa qorshaheedina uu soo bandhigay marka qofka boqorka noqonaya laba shay baa laga rabaa number 1 cidda uu ka rabo in horta isu soo bandhigo isu sheego oo yiraahdo waxaan qaban karaa waxaana أمين نواهي حافظ نواهي قف وناكسن أقول لنا لبا waxaa laga rabaa waxaad qabanaysaa inaad u sheegto dadka oo tiraado sanada soo socda waxaan qabanaya sanadaha ku soo xigana waxaan qabanaya waxaasna aad ka dhabayso waxa kale oo jirto dhaqan ama anshaxa qofka boqorka waa inuu ka duwanaada anshaxa qofka caadiga ah ee iska nool waa inaad kala duwan tahay dabeecadaada shakhsiga ah iyo markii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku doorto oo boqor uu ka dhigo waa inaad anshax ka duwan alla imaato nabiyullaahi Suleymaan markii uu hudhudkii baadi goobayo raadiyay oo uu yara daahsaday wuxuu yiri la u'adhibannahu 'adaaban shadiidan aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin culimadu waxay yiraahdeen la u'adhibannahu 'adaaban shadiidan qaybtaas koowaad waxay muujinaysay nabi Suleymaan oo qof caadi ah oo caraysan oo xanaaqay oo raba inuu talaabo ka qaado oo ah ara shakhsi ah ka matalaysa asaga dareenkiisii ka matalayso ninka wuxuu sameeyay ama hudhud wuxuu sameeyay law cadibanahu cadaaban shadiidan tii kaliya kuma joogsanayna wuxuu yiri aw la adbahanna ama waaba gowracaya asagoo dhanba kelmadana waa kelmad qofkii yara ka dhaafsiisan oo ka yara weyn waa boqor carooday boqorku markuu caroodo meesha ugu dambayso ku geen karo waa inuu ku gowraco ama uu suuda ugu adag ku handado laakiin waxay dhayn culimadu markii dambe wuxuu u soo laabtay boqorkii caadilka ahaa ee nabiga ahaa ee waajibka boqornimada ku dhaqmaayay aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin waxa uu la maqnaa waa inuu ii keenaa wax xujo ah oo aan ku qanci karo hadii marka xujadaas mar hadii la gaaray xanaaqina meesha uu ka baxay qofnimo xanaaqi boqorna meesha waa ka baxay waxa imaatay cadaaladii boqortooyada baa imaatay oo nabinimadii uu nabi Suleymaan lahaa wana dhaqanka laga rabo qof walba oo hogaamiye ah marka aad go'aan gaarayso bini'aadan baa tahay caroon kartaa bini'aadan baa tahay xanaaqi kartaa bini'aadan baa tahay awoodada isku day kartaa inaad isticmaasho laakiin waa inaadan hal kalma ka tagin oo ah aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin waxaan aan hubsado waxaan cadeynteedii itusi waxaan aan iska ogaado markaas ka bacdi wixii kula quman sameey laakiin waxa laga yaabaa inaad baqanacdo oo lagu keeno oo warbixin aad u qiimo badan sidii hudhudkii oo la yimid oo warbixin fiican uu keenay waxa laga yaabaa warbixin fiican in lagu keeno sida darteed boqor marka tahay waxa la rabaa koow inaad iska ilaaliso adiga dadka hortooda wax kugu ceebeynayo ama ha ahaato musuqmaasuq ama ha ahaato qaraabo kiil ama ha ahaato akhlaaq xumo shakhsi ah dadku inay adoo wax xun sameynay ay ku arkaan waxa kale oo la rabaa inaad ilaaliso qawaaniinta la sameeyay oo uga dayato boqorka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala asaga boqor qawaaniin buu adduunka u sameeyay sunan kawniye u sameeyay sunanta kawniga asaga ilaaliya mana lagu xadgudbo Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala wuu dhowraa oo adoomadiisa inay isdulmiyaan ma ogolo asaguna ma dulmiyo asagana ka bilaabatay ya cibaadi inna haramtu dhulma ala nafsi waja'altu baynakum muharraman fala tadhalamu
قوانين تاس مركا waxaa la rabaa adiga laftigaaga inay ka bilaabato aadan qofna aadan ku dulminin waxa kale oo laga rabaa inaad mar walba iska ilaaliso ashyaada asaasiga ah ee xiriirka la leh dabeecadaada shakhsiga ah oo mid hadda aan ka soo sheekeynay ah oo ah dareenkaaga shahwada shakhsiga ah iyo carada labadaas waxaa la rabaa inaad ka adkaato oo aad meel iska dhigto oo aadan mar walba aadan ku dhaqmin wax allaale iyo wixii muujinaya qofnimadaada shakhsiga ah waa inay meesha ka baxdaa oo aad u gudubtaa midii boqornimadii iyo dhaqankii boqornimada aad la imaato ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markuu sameeyey qawaaniin uu sameeyey nidaamyo uu dhisay nidaamyada uu dhisayna dadkiisana waa inay ilaaliyaan buu ku amray asaguna wuu u kala ilaaliyaa saa darteed ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortooyadan uu haysto cidna kama nuqsaamin karto cidna kulama xisaabtami karto laa yus'alu camaa yafcal ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa boqortooyada xaq u leh midda ugu sareysana asagaa leh wuxuu rabuuna ka bixin karaa sidaa darteed qofka waxaa la rabaa boqorka dunida ka noqday inuu mar walba xusuusto kelmadii haaruun arashiid markuu dhimanayay uu yidhi yaa man laa yazuulu mulkuhu irxam man qad zaala mulku adiga boqortooyadaada way dhammaan doontaa laakiin waa inaad mar walba ilaahay weydiisataa oo dhahda ilaahay adaan boqortooyadaadu dhammaanine midkan miskiinka ah oo hadda nafta ka baxayso boqortooyadiisa dhammaatay ilaaha uu naxariiso